قدومية حسبك معارض كاها وعدة قبل كساحل خضر جامع عادن أو رئيس جارة كزيني حفيز كيزة تلفزيون كيستارا يا وحى وكهد بلين نمبر كعصب وسارة جديد كواي قصة ما يصي جديد كسومالي لان سقو جست كلنا وسارة جديد ككوهم بليجي إن جعنت دولة أي كسر علي سبلين نمبر كجديد كأي ذا مرك هراء أي مدرب بحين يصير شركة جناسي ما هذا تلفزيون كيستار يا ما تنقصوا بغضي حفيز كيجا رد جديد ك يو دوينك horta in arintan ay ku soo koraysay bilaad lamarka in ayna sida ayna gobolada sida ayna hayd dalalka jaarka nawo kale arayna bilaad lambar inoo gaar ah oo qurux badan horta waa arin aad u fiican weeye waana talaabo hore loo qaaday weeye inaynu arintayada ayna ka hornimaado oo dib loo eego oo waxa la soo koriyay wax fiican la tiyihiin gacantii dawladda lagu soo celiyay oo ay maanta in yeelanay astaan gaar ah oo bilaad lambar qurux badan gacantii dawladda lagu soo celiyay waan soo dhaweeyna tayada laakiin sida xisbiyadu ay sheegeen xisbiyada u cidiyo wadaniga kale ee ay ka hadlayeen baarlamaanka ka hadlay waxa la leeyahay wasaaradda maaliyadda lacagta qeyr xadka ah ee ay umada ku soo rageen ee $100 waxa la leeyahay waa in dib loo eego oo sharciyana la waafajiyay gudoomiye khadar mar aan weydiiyey su'aal ku saabsan sida uu arko xilligan heshiiska dhex maraya shirkadda DP Well iyo waliba shirkadda safadooranka ee ka hawlgashay degmada magaalada Berbera waxa uu kaga jawaabay ee u socda shaqaalaha safadooranka loo yaqaan iyo shirkadda DP Well horta way heshiis aad fiican weeyaa heshiis qiimo leh weeyaa laakiin hal shuruud ma hal shuruud ma meesha taala heshiiskaas haduu si soo fili waayo waxaan filayaa sidii haamaha lagu soo celiyay gacanta dawladda inay tikaduna ay noqon doonto mid gacanta dawladda si dhaqso leh ugu soo noqoto xukuumadda waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tikadu waa laf dhabarkii Soomaaliland weeye madaxweynuhu yana meel kale ba wax ka yeeyeen arintayada ah waa inuu talaabada labaad ee uu qaadayo noqotaaba sidii gacanta ugu soo celin lahaa tikada magaalada Berbera ee Soomaaliland ay leedahay ay munaafacsato iyadoo imika shakhsiyaad gaar ah ay munaafacsanayaan arinta xisbaan anagu mar hore waxaanu ka hadlay imikana waxaanu ka hadlayna waxa la madaxweyne waa in sida talaabada labaad ee aad qaadisay noqoto mid aad dikada ku soo celisid gacantii dawladnimo way wadanku wuxuu ku jiraa xirbar dhaqaale xumo ku jiraa arimaha soo dhaw waxa fududeyn kara iyadoo dikada lagu soo celiyo sidoo kale waxa uu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil oo uu sheegay inay gacan fiican siiyeen shaqaalaha safadooranka ee magaalada Berbera halkan ugu mahadcelinaya in isuduwaha gobolka saaxil iyo baahdiisa tiimkiisa caafimaad ee ka howlgala gobolka saaxil sidii fasha sidii fiicneyd ay ugu halgoleen arintii lagu la kacay shaqaalaha shaqaalaha weynaha digada Berbera oo ahayd mid aan sharciga waafaqsanayn shaqaalaha salfadooranka loo yaqaano oo muddadan imikaan ku jirin oo arrimo badan oo xagga tikada ay hawl uga socotay tinka isuduwuhu u horreeyo ee sida fiican uga hawlgalay isaga waajibaadkiisa qaran gudanaya aad baan ugu hambalyayna xisbahan iyadoo lagula kacay arrimo fool xun oo aanan u dulqaadan karin xisbahan waan aanbareynaa anigu arintaa lagu la kacay in cid alaale cidii ka dambeysay haday super jay tahay iyo baahdiisa iyo haday tahay kuwa Soomaalida ah ee maamulka digada ku haya ee Cali DP Well ninka la yiraahdo arintaa xisbahaanka arimayno iyo shaqaalahaanba Warig Nirig Star TV Berbera.